waa hooyad da' ah oo kaca ku feysa, waxay xaq u leedahay inay hesho abni iyo xasilooni, yaa mas'uulka ah dhibka sare jooga ka riday. Muqdisho waxaa ka dhacay maanta bannaanbaxyo rabshado iyo fowdo watay oo ay dhigayeen dad tiro yar oo u muuqday in la soo abaabulay, kuwaas oo ku qayla dhaaminayay erya looga soo horjeeda dowladda. Balse bannaanbaxan ayaa ahaa bannaanbax la soo siyaasadeeyay sida ay siyaasiyiinta qaar ay sheegeen, ayna ka dambeeyeen mucaaradka dowladda ka soo horjeeda ee isku soo sharaxay xilka madaxtinimada Soomaaliya. Rabshadaha waxaa caasimadda ka dhigay waxay ahaayeen maleeshiyaad tabar badan aan lahayn misena tiro yar, kuwaas oo ku labisnaa macawiisyo iyo dharka labiska. Isgoyska fagax ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa kaga hortagay maleeshiyaadkii hubaysnaa ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad. Iska horimaadkaasi intii uu socday waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Abaanduulaha ciidamada macawisleyda gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Maxamuud Faarax oo la hadlay Shabeelle, ayaa iska fogeeyay ciidamada lagu sheegay macawisleyda ee ka qayb qaatay rabshadihii koobnaa ee saaki ka dhacay Muqdisho in aysan wax lug ah ku lahayn ciidamadiisa. Waxaan soo gaaray oo idaacadaha iyo facebookada ka arkayay macawisley ah maartaya gobolka Baraan dowladda dhexda hoose wax ku weerartay, asaa fagax tagtay, asaa dowladda la diraysa, asaa jidgooyo samaysa, wax saas aa maqlayay macawisleyna hawdkii ka dirtaa dowladda u soo aaday nabadgelyo cadownimon shaabu la yidhahay la dirtaa ay midkooda soo jiidaa maahana ay sheeg maartaa dowladda mucaarad kuma noqoto, mucaarad lama shaqayso, waa dad muqaadina oo ay sheeg dalkooda hooyo inay u dhintaan, ay u dhaawacmaan, ay maartaya ay u rafaadaan, dad u taagan waaya. Dhinaca kale, siyaasiga Jaamac Cali Jaamac ayaa sidoo kale waxa uu ku eedeeyey mucaaradka in ay ka dambeeyaan bannaanbaxa Muqdisho ka dhacay, isaga oo sidoo kale sheegay in ujeedka ugu weyn ee bannaanbaxa uu ahaa mid lagu raaligelinayo dowladda Kenya kadib markii xiriirka diblomaasiyadeed xalay si toos ah dowladda ay ugu jartay. Arrintaas waxay ila muuqataa waxa ka dambeeya nimankii Kenya ay soo abaabushay oo ay ka soo abaabushay danahooda waday kiya soo abaabushay oo mucaaradkaaba ka dambeeyey ayagana abaabulka ka dambeeyey. Waxaana lagu raali gelinayaa Kenya Soomaaliya ma arkaan danta dhibaateen Soomaaliya lagu haya ma arkaana, waxay arkaan wanaaga keliya ay u samaynayaan Kenya. Dadka Muqdisho waxaa hortaalla in ay kala doortaan laba mid oo kale ah, in ay la saftaan midkood mucaaradka iyo muxaafadka oo isku haya dana siyaasadeed iyo kursiga filla Soomaaliya, iyo inay u turaan abniga caasimadda oo ku tiirsan noloshooda iyo mustaqbalka guud. Ku xirno IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso application-ka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking.